madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waajahaya cadaadis ku aadan inuu wax ka bedelo siyaasadda muhaajiriinta soo galaysa waddankaasi. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo dhowaan muhaajiriin doonaysa inay soo galaan dalkaasi Mareykanka ay carruurtoodii ku kala tageen xuduudka u dhexeeya Mareykanka iyo Mexico. Xaaska madaxweynaha Mareykanka Trump, Melania, iyo xaaskii hore madaxweynaha Mareykanka ayaa walaac ka muujiyay qaabka madaxweynaha Mareykanka Trump uu waajahayo muhaajiriinta. Bayaan ay soo saartay xaaska madaxweynaha Mareykanka ayaa waxay ku sheegtay inaysan jeclayn inay aragto carruur laga fogeynayo qoysaskoodii, waxaana ay sheegtay in sharciyada Mareykanku ay tahay in la raaco, dalkana si cadaalada loo maamulo. Marwadii hore ee dalkaasi Mareykanka, Laura Bush, oo ku nool xadka gobolka Texas, ayaa waxa warbixinteeda lagu qoray wargeyska Washington Post ayaa ku tilmaamtay damiir la'aan iyo qalbi jab. Arrinta loo marayo muhaajiriinta doonaysa inay soo galaan waddankaasi, waxayna sidoo kale sheegtay in samaynta magaalooyin la dejiyo carruurta iyada oo laga fogeynayo waalidkood, iyo in loo bedelo goobaha ganacsiga meel lagu xareeyo carruurta inay ka dhigan tahay xasuus cabsiya, taasi oo la mid ah xerooyinkii laga soo buuxin jiray maxaabiistii Jabaan ee Mareykanka xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunidu. Arrintan muhaajiriinta ayaa marar badan ku soo noqotay waddankaasi, welina xal lagama gaarin. Ayaan Faysal Maxamed, telefishinka caalamiga ee Badcast 24, magaalada Hargeysa.